dad mucaawinaha oo ka timid Soomaaliland ayaa maanta laga qaybiyey deegaanada hoos yimaada Buhole. Axmed Maxamed Nadiif ayaa warkan ka soo diray magaalada Buhole. Caawimadan oo ka timid Soomaaliland ayaa lagu qaybiyey duleedka deegaanka Yeyle ee gobolka Sool, waxaana loogu talagalay caawimadan deegaanada iyo tuulooyinka hoos yimaada Buhole. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Salabaan Cabdi Xuseen iyo weliba Sheekh Maxamed Xaaj Xasan oo iyaga raashinkan loo soo dhiibay. Waxaanu soo qaadnay inoo soo dhiibay 804 qoys oo 6 magaalo oo qaarkood mataana yihiin ku socday 804 kaas waxaanu ku wareejinay odayaashii magaalooyinka ka socday Yeyle baanu imika joognaa odayaashuna ayaa ka hadli doona dhilaalo 803 qoys horufadhi 810 qoys 804 xaraaran 804 sool joogto 804 xamar lagu xidh 804 qoys totalka guud ee laga rabaa waxa weeye 804 qoys sidaasay guddidii nagu soo ballantay ilaahow waad aragtaa inaannu siday ahayd u soo wareejinay dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay wakiilka ka socday degmooyinka loogu talagalay raashinkan 804 qoys oo aanu gaarsiinayno magaalada Carraweyn iyo Dhilaalo sida ay u sheegeen markhaati kale waxaanu ka nahay odayaasha kale laftooda inay ku wareejiyeen waxa ay idin sheegay wakiilka Dhilaalo iyo Carraweyn waxaanu u qaadnay 804 qoys wixii loogu talagalay anigu waxaan ka socdaa magaalada Soor joogta iyo Meygaagle waxaan magacayga la yiraahdaa Maxamuud Saciid oo Cabdi waxaan gudoomay oo u gudoomay labada magaalo 804 qoys oo ka tirsan odayaasha Hurufadhi halkan waxaan ku gudoomay 804 qoys raashinkood ka soconaa xawarriga xudh waxaan halkan ku gudoonay 804 qoys oo sidii oo raashin ah ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay laba xubnood oo ka mid ah guddiga abaaraha ee Buhole aanu nahay guddida abaaraha waxaan ka gudoonay halkan annaga oo run ahaantii si aad iyo aad ugu qiimeysan xildhibaan Salabaan iyo Injineer Maxamed Xaaji Xasan waxaanu ka gudoonay sidaanu markhaati ka nahay alaabta raashinka oo caawimada ah oo 804 shay ah ama item ah anagu waxaan nahay guddidii Buhole waxaanu markhaati ka nahay raashinka 800 iyo dheeraad kale wuuna soo gaaray 804 wuuna soo gaaray waanu wareejinay raashinkaas gobolka uu ku yar yahay 3 tuulo kaliya la geeyey 6 tuulo yaa la siiyey kuwii kale waana dul tuban yihiin waqti adagna waa lagu jiraa waxaanu jecelnahay inaad raashinka hadee noo soo kordhisaan gobol ballaaran ayaa lagu jiraa oo dad fara badan biyaan u baahanay biyala'aan baa jirta si kastaba ha ahaatee guud ahaan gobolka Cayn iyo deegaanada hoos yimaada Buhole ayaa ka mid ah dhulka sida ballaaran abaartu ay u saameysay waxaana muddooyinka u dambeeyay dhulkaasi laga dareemayay cunto yari iyo biyala'aan soo wajahday dadka iyo dunyada intaba Axmed Maxamed Nadiif Kalsan TV Yeyle Sool.